السلام عليكم، مقاطع فوكي فايل كسور على فوكي فايل دوت كوم ان اوسي فاد النوغي مع اصحابتك وحرن ان فوكي فايل ان سو دي ان سيدي او داو كرنا تلفون الايفون ام ايباد كنا ان فريمات او ايغو فري ان هديات اوكتين وحا كسور بحنا 10 بدن ان سيدي او داو لها تلفون كاندرويد كه ان اوسي كنا وان تحكيلني ان وانت واحد ان سيدي سيدي ايفون كاي او داو لها فريمات فريقة ان وحا كليك سينيسا فيديو لينك ان ديسكريبشن كاي كليك سينيسا page kan ayuu keenaya. Marka page kan ku keeno waxa leenahay download app application kan ayaa download gareysanayna, waxa leenahay hello markaan daano waxa leenahay install markaan daano waxa leenahay gelinayna password kana install one more time and what would mean installation ka ka baxayna app ka ayaan furayna. Sometimes xayis ayaa soo baxay iska yardhi malahan daarkan xisbi ka soo baxay close aan leenahay ee muhiimada waxaan rabnaa aniga click seen apps inaan dhahno. Marka apps aan dhahno waxaan ku dhufanayna meesha ku qoran tahay tweetbox apps ee hoos aan aadayna ilaa aan ka aragno movie box. Sidaarkan movie box waa una soo baxay, click aan seenina install aan leenaa. One more time install. Waan ka noqonayna home page kan tagayna sida aragta installation ka oo noo bilaabay. Okay, installation ka markuu noo dhameeyo click ma siinayno. And one more thing ayaa sameynayna, setting ayaan ku noqonayna. Setting ka markaan tagno waxaan tagayna general markaan tagno waxaan tagayna profiles and device management and waxaan click siinayna calaamadan enterprise mesh apps ee ku qoran tahay calaamada hoose. Click and send it now. I'll then trust. One more time, trust. And how the application can you open it now? Application can you open it now? Hey, this is not so bad. Demo run. Skip it. And I like that. And movie box. And really, and what the best app or app in the data worker. And application interface is able to work for the AI. Hadii aan tagno dhinaca bidixda waxaan arki karnaa, waxaan dooran karnaa hadii aan TV shows TV show ayaan daawan karnaa. Hadii aan hoos tagnana waxaan tagi karnaa isheg downloadska hadda MTY. Laakiin hadii aad incase aad filman aan download garaysto waxaad ka daawan kartaa offline adigoo aadan internet data aad isticmaalin. Hadda for example hadii aan click siino uncle drew laba option ayaan haysanaa inaan dhahno hadda daawano hadaad internet fiican haysto. Hadii kale waxaad samayn kartaa wifi aad ku xirata download ayaad dhigi kartaa oo hadhow ayaad daawan kartaa offline ahaan. Aad ayaad umahadsantihiin khayrta. Hadii aad gasheen tutorialkan aad ku xisaa badan, please share the video, like, subscribe.